ninka ilaah riyale ilaah wuxuu yiri dalmidaysan iyo dadmidaysan ayaan diga tagay waxa hadal weyn buu ahaa maanta dalmidaysan ma hayno dadmidaysan ma hayno dal ma hayso waxba yaan kulmiye iyo wadani iyo u cid la eedeen eed waxay saaran tahay kolbo qofka madaxda madaxweynaha ay saaran tahay laana sidoo kale qaadanay madaxweynaha la doortaa oo lagu doortaa barnaamijkiisa diintiisa akhlaaqdiisa wuxuu qaban karaa marka isku weer li waxay taagantay madaxda leaderska taagantay waxaan leeyahay haniyo jabina gidaarka uu burburo waxa burburayay barad batuun waxa burburayay cabdikariim kan madaxweynaha waa burburinaya insha allahu tacaala